وين كل سلام الدولة؟ هل كني وهجا أكاديمي كسر له عشر كان الصدحات الفوتوشوب عشر كان وحن واحد بدنا نفهم الدونا نسلا أرك دونا توليس كانوا يستعمل الدونا إن أستمعنا أما أن قرحنا برتشتيا شأن يه مشاريع ده عن دونا إن كنا كس كسمعنا إن سوفتوير كله يقان الفوتوشوب طبعا توليس كو وكو أغمهم سن أو لغو سمعنا دونا وحيابها بدنا بلا سمعني وانا مهم انا واحد بدنا كفهمنا ولينا واحد لحظه كجرنا قيبتنا انترفيس تولس كوات فهمتها واحد كعاون السيرات فهمت ودد اظن مر لا واحد كستو ادوني السيرات سميت ويا تول كستو قمنا يا هول وغوني حدبا كسو دو 10 ك ويلا فهمت تول كان سدو gudagalayna bal casharkan casharka koray waxaan ku soo baranay interface kan iyo qaybtan hore naga soo hor muuqata qaababkan loo tacaamili lahayn iyo siyaabo badan oo aan yaani xog badan ayaan ka sii qaybtan hore wajiga hore uu leeyahay software bal caa waxaan doonaynaa isla fahanno qaybtan halkan ka muuqata loo yaqaan tooliska ayaan doonaynaa maadaama ay yihiin waxa ugu muhiimsan in aad fahanto tooliska hadii aadan tooliskan si fiican u fahmin waxa kugu dhici doonta iska dabareeg far badan oo waxa dareemi doonta jahawareer waya tuulisku wash baanadihi loo isticmaali lahaa fiidiyowasha aan wax dhimaagay aan project halkan ku jira in la hagaajiyo la qurxiyo waxaabi loo isticmaali lahaa weeyaan hagaag horta marka kowaad waxaad ogaataa tuul kasta markaan dul geeyo asaga ayaa ii sharaxaya waxa uu yahay oo u jeeda kan waxa loo yaqaan move tool oo wuxuu dhaqaashiyaa selection layer marka wax dhaqaajinaysa waa inay ku dooriyi waxa dhaqaajinaysa marka horeba ka waxa loo yaqaan move tool kana halkan ka muuqdana waxa loo yaqaan rectangle ayaa loo yaqaan oo waa tool asagana am ayaa loo qaataa hadan m taabto m markaan taabto asaga ayaa ii taabsanaya keyboardkayga toolkan waxa loogu talagalay marka qabato in aad meel ku select gareyso waa selection tool ayuu ka mid yahay waana tool aad u isticmaali karto waxyaabo badan oo powerful ka halkan waxaan noogaataa tuul kasta markaad gudaha u sii gasho wuxuu leeyahay qayb kale kusoo jirta halkan hadaan gudaha u sii galno wuxuu leeyahay qaybo kusoo jira waana eclipsia ku jira waxaa ku jira elliptical ku jira waxaa ku jira single row single column rectangular qaybahaas dhan ayaa ka buuxa mid kastana waa mid kasta waa qayb isagu la fiirisa selection oo selection ayuu qabanayaa mid kasta waxa uu ku doorayaa hagaag haddaba haddaan kan ka soo gudbo oo aan move tool kaas la fahannay kan waa move tool attribute tool ayaa jira attribute toolku wax kale ma qabto marka sidaan iraahdo oo kale dugmintiga ayaa la jarayaa oo attribute ayuu ka dhigayaa sidaan ayuu dugmintigu bedelayaa marka markaad u baahantahay waxaad attribute ina ka dhigto ayaad isticmaalaysaa kan kana inta badan move tool ka ayaa la isticmaalaa oo aad iyo aad ugu badan oo ah in wax lagu dhaqaajiyo lagu talagalay halkan waxa loo yaqaan laza ama lazo tool ayaa loo yaqaan oo waa tool wax lagu calaamadeeyo sida aad markaa rabtid inaad wax goyso oo kale meel ay qartaa soo siiso oo kale bal aan fiirino bal hal mar aan soo gashano hal fiidiyo ama hal adeer la kuuri aan soo gashano hal sawir aan soo gashano sawir marka aad soo gashanayso halkan aad doonaysa inaad sawir dhex keento waxaad aadaysaa qaybta loo yaqaan file ayaa tagaysaa laba arrin ayaa ku furanta inaad tiraahdo open oo open aad doorato oo open ka soo geliso iyo sidoo kale halkan tagto meel ay ku qoran tahay place link ay ku qoran tahay balse waxaan iska isticmaalaynaa anagu open ayaan iska isticmaalaynaa caaway open marka aad tagto wuxuu kuu soo furayaa dugmintiga hagaag tusaale ahaan waxaan u baahanahay oo kale aan iska soo qaato sawirkan oo kale aan soo qaato waad dooranaysaa kadibna open ayaad oranaysaa open marka aan iraahdo sawirkan waa la soo furi doonaa I'm sorry hal mid aan kuu sharxo halka marka aan joogo open iyo place link laba shard ayaa u dhaxeysa ama laba farq ayaa u dhaxeysa place link marka aan iraahdo oo halkan aan ka baxo hal mar ikeed aan dul tago dugmintiga halkana sidaan hore kugu sheegay wax ka soo muuqanayaan kuuri dugmintiyaasha ku furan hadda kan ayaa ii furan haddana kan ayaan soo arkay cusho karaa kan ayaan tagi karaa kan ayaan tagi karaa kan aniga joogo haddaan rabo inaan soo dhex gasho markaas ay yeelaya drag and drop ku soo geli karaa sidoo kale halkan place link ayaan ku dhufanayaa kadibna waa kana asaga saa markaan u doorto place ayaan oranayaa kadibna sawirka waxaa la dhex keenayaa qaybtan ayaa la dhex keenayaa sawirka
halka amarku yana sawirka geesaha aan ka qabanayaa kadibna waan yareynayaa marka aan yareeyo tusaale ahaan hadii aan doonayo sawirkan bal halkan horta move tool muxuu yahay fiiriyo move tool muxuu ahaa inaan wax dhaqaajiyo move tool aan ku dhufto waxaan awood u leeyahay sawirka halkan yaala inaan nuxnuxiyo bal le'eg sawirkii waa kana mar xaggaa dhig oo sawirkii uu nuxnuxi karaya halkan oo kale markaan kan imaado ma lazo tool aan imaado lazo toolku muxuu qabanayaa lazo tool markaan imaado wuxuu isiinayaa halkan markaan ku dhufto wuu iraacayaa bal eeg anigoo calaamada haya wuu iraacayaa ma arkaysa inta aan doono marka aan samaysto ayaan isu geynayaa kadibna wuxuu ii noqonayaa qayb ayuu ii noqonayaa haddii halkan aan tago layeriska aan tago soo sidaan iyah haddaan idhaahdo waan fahmi doonaa binary cream haddaan idhaahdo qaybta haddaan jiido isa socdaa intan ayaa haylaad saaran fiir oo dooran waad arkaysaa qaybtaan dooran ayaad goyn kartaa marka oad kartab sii kartaa oo aad meel goyn u dhigi kartaa si tan ay u dhacda marka obis iga tegin yahay okay hadda ayaan saaraya oon si fiican ku tusinayaa okay sidaa markuu ii yahay haddii aan doonaya marka oon sidaan iraahdo kan keligiis ayaa nuxnuxsanaya marka bal waxaan rabaa inaan ku tuso lesana tool wuxuu qabanaya ayaan rabaa inaan ku tuso okay so fiiri lesana tool muxuu sameeyey qayb ka mid a ayuu ii jaray sawirkii qayb ka mid ah ayuu ii jaray oo meeshaan rabaa inaan la aadi karaa qaybtan sawirka ah waa selection qayb ka mid ayuu kuu doorayaa qaybtas ayaad gooni u qaadanaysa hagaag waxaan u maleynaya la fahanta lesana tool iyo qaybtiisu wax ay qabanayaan polygonal ayuu leeyahay lesana tool magic lesana tool ayuu leeyahay polygonahu waa lamid asaguna waa lamid oo asagana sidoo kale qayb ayaad ku jiidaysaa kadibna qaybtaas ayaad qaadi doontaa hagaag waan ka soconayaa waa ka noqonaysaa backspace-ka taabanaysaa marka dibna uga noqoto rft dib ay uga noqonaysaa yacni waxaan rabaa kutusa bal tuulashan iyo waxay yihiin aan ku sharxaabaysa ayaan doonayaa halkan magic one tool ayaa la yidhahdaa asaguna wuxuu leeyahay laba quick selection iyo sidoo kale magic one tool ayagana in wax lagu doorto ayaa lagu talagalay balse doorashadu way ka duwanta kuwa kale haddii aan tago qaybtan dugmintee kale aan watay aan tago haddii aan soo qaato oo halkan aan tago yarahda quick selectionka aan tago oon sidaa u taabto waxa arkaysaa meel intii isu kala raba ina halmar iyo calaamadoodeeda intii isu kala raba halmar ayay calaamadeysa intii isu kala raba halmar marka haddaan idhahda backspace taabto meesha ayuu ka baxay asagalane marka hore intaan waxyaabaha dhan waan fahmi doontaa waa fahmi doonaa binary cream halkan haddaan idhahdo qayb ayaa baxday oo qaybtii doorada way baxday marka haddaan magic taabto isagana oon soo qaato meesha aan taabto in allale inta isku colorka ah anoo waxba samayn ayay one keligii igu doorsoomay ayay selectionki ku dhacayaa kadibna backspace iraadana wuu tirmayaa backspace markaa wax dhahayso wartada aata dugmiinta aad rtid inaad sawir meesha ku jira inaad backgroundka ka tirtid marka hore waa inaad sawirku xiran yahay wuu loo garaysan yahay halkan waxaad ku aragtaa log ayaad ku aragtaa waa inaad log ka qaadaa marka hore sawirka haddaad rtid inaad ku xirtin maxaa samaynaysa waa kan log marka layerka aad rtid inaad markaa wax ka bedasho log waa inaad ka qaadaa hadduu layerka log ku xiran yahay ma shaqaynayo log ma shaqaynaya layerkan oran maaga marka ujeedkigu maada halkaas inaan aadno balse inaan isla fahno weeyaan tuulku wuxuu qabanaya isla fahno weeyaan haddii marka aan tiro meeshii way tirtiranta waad arkaysaa oo way banaanatay meeshii okay hore ayaan uga sii soconayaa marka halkaana waxaan tegayaa dib uga noqo okizo control z ayaan isticmaalayaa markaan dib u noqonayo hagaag tuulkan waa isla fahnay kanna waan isla fahnay kanna waan isla fahnay kan waxaan u maleynaya weli wax kuugu dhiban yihiin kuugu dhiban yihiin aan dhihin baa kan saa markaa u qaadato asagana sidoo kale asaguna waa magic oo waa kaasaa oo qayb ayuu jarayaa qayb ayuu ku qaadaya oo selectionkii hagaag waan ka soconayaa isagana waan ka soconayaa isagana isla fahnan u maleynaya halkan waa crop oo dugmintiga crobta caadiga taqaano weyaan waa crop tool oo dugmintiga haddii aad doonayso inaad qalqalluuciso dugmintigaaga haddii aad doonayso inaad qayb jiido kale aanaad weynayso aad doonayso aan yarayso aad doonayso aad ka isticmaali doontaa oo dugmintigaaga waa crobkii caadiga oo taqaano inaad crob samaydo weeyaan oo wax ku meel crob garaydo oo meel aad crob ku samayso weeyaan hagaag hore usii soco crobka waan isla garanay halkan iyadana waxaa loo yaqaanaa frame tool oo isaga waan gaari doonaa binary cream waxaa loogu talagalay sawirada in la dhex gelsho waa frame sawirada in la dhex geliya loogu talagalay halkan waxaa loo yaqaanaa eye drop ayaa loo yaqaanaa isagana
او وحو سوق هذا كلر صار هذا دون اي شيء كلر كيسو كلا انا ماشي جيو كلا كان كلر كيسو حنا كلر كده بدلو كلا كلر ضايع لو بدلها كان اتسجل نسيت اقرا سبوت هيدن تول ايا اللي يراده واصلا واحد لو تلاقي لي بل مال جرى قش يرى مال كم مقضى صار مير شان ماشي كان كلا مركورة ايميج كتك انا مركورة وحرين يا فور واحد لو تلاقي لي صار ماشي كان قش سعرنا كان كنا نظيف ده انا اتكقاته انا صور وحمل كل جنا كلكفة تشو اتكقف كقاعد صار meeshaan kale aan ka fujido aan qalnaa kan kale meesh ka dhameeyso ma qas kan kale meesh aan ka qaado fiiri aad ka qaadi kartaa arkaysa meeshna waad banaysay meeshna ma waad banaysay aan ma qas qaybtan qalnaa jirto arkaysa day marka aan lagu talagalay kan waa brush tool asagana oo wax lagu talagalay waxyaabaha markii wax meel wax lagu jiiray kan waxyaabaha lagu talagalay aan sidoo kale kan asaguna history brush tool ayaa la yiraahdaa asaguna oo adama shaqeynaya kala sanagu shaqeey brush ka lagu isticmaalaa qaybaha ugu muhiimsan waa halkan qaybtan wax ku jira rectangle-ada ay ku jira iyo sidoo kale waxyaabihi aan sheebka adoorada ay ku jira halkan aan qaybtan gacanta yarta dugmintiga ay ka goodi karta oo mar gacantaas adooratido kale aan dugmintiga way strong dugmintiga miya xiran dugmintiga ma xiran falay okay aan waxa lagu talagalay dugmintiga laga qaybtan baa ku sharxi doonaa binaar cream qaybtan waxa lagu talagalay in laga soo weeyay dugmintiga oo meesha alaab meesha ku rufataa way soo weeyay soo weeyaynaysa hagaag halka marka asalka qaybtan ay ku leeyahay qaybti laga yaray la waatan asagana ku rufanaysa way yaraanaysa dugmintiga okay control 0 dhe halkan waa kalarada iyo qaabka loo kala bedeli laha waxaan balay tourist-kan ayaga practice ayaan ku baro doonaa binaar cream qaybahaana waa qaybihii arthur botka iyo sidoo kale layerski halkan waxa soo gala layerka soo isticmaashay soo galay meel hadda ku weynayo labadan layer ee hadda ku yada ayaa hadda igu jira layer marka xil halkan ayaa laga xiraa halkan layer ayaa ka dalaydiisa halkan layer ayaa uga soo darsanaysa layer halkan ayaa laga group gareeyaa hadda doonaysaa inaad isticmaasho deeluk adjustment ama deeluk kuriya layer mask halkan ka sameey doonta opacity halkan laga sameeyaa dan normal dad doonis bar color ina color laba color isku dhexmasho hal qayb kan ayaa laga isticmaalaa bal qaybahaas dhan casharada ma ku sharxi doona waxaan maleeyahay inaad si fiican u fahantay layerdan hore u gaayaan u gali doona oo waxaan gali doona practice marka galna marka qaab aan sameyn doona qaab ku sugan waxa waa inaan soo qaadano hal brush yar soo sameyno ama qayb yar soo sameyno sawir qurux badan waxyaabo qurux badan kadib waxyaabahaas qaabka aan u sameynay kadib aan ku sharaxno markaas okay intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa fiidiyowga aad ayuu dheeraan u maleynayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.